ساك اوغي هوري يا لسكو ابريست وير غير درا هاي ماركو وركي ميدانك عنفرتا او ماركي دنبنا سبب لا يا افر ديغان ان عنفرتا لا نديفيو يا دعاي هي ماركو روحي سوقا يا وير كا سوقا لكن ماركي دنبه iyagii ba dib loogu celiyay meel ay hore u haysteen oo uu leeska ba agfafadhiyay ya ararkii ay dib u carareen la sii dhaafiyay ugu yaraan 4 deegan ya saaka canfarta laga qabsaday dhibaato jirta waxay tahay in Soomaalidu ay dhulkeedii qabsato iyadii ayisaha meesha degan iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaaliduba inay meelaha laga qabsado ay qabsadaan mushkiladu kama taagna wiilal baarlamaan walba ku dhintay boqolaal ba dhimatay hal yoom maashi markii la qabto waxa la dhigay kasoo bax ya oranay kan deegaanka joogay aan iska celinid dhulkana siinid ay hadii uu kula heshiyo uu yiraahdo warnimayo intan qaata hore uu isdee isoma ma inta haysteen in kan ha ugu daro intan qaato halka ku ekaado xuduudeena waa halka hadii la yiraahdo waa raganimo ay reesal wasaar xigeenka maanta joogtay ayuu la horay raisul wasaaraha ku xigeen muran ahayn adoo raisul wasaaraha ku xigeen deegaanka uga soo jeedaa waa magaalooyinkii soo xanaan ka sheekeynay gobolka city dhan ma meesha la isku haysto beda city oo dhan baa hal jifa degtaa marka waa reerkii saw laakiin meesha uu si jifaasiyay uu meesha ku dhashay in la qaatay u badi halka isaga xuduntiisa ku doognay in la qaatay u badi laakiin waxaan leenahay raisul wasaare kursigii uu sareeyay isagu yeyn horta raisul wasaaraha xigeen wuxuu isagii hayo meelaha la wadooday kuu ku faanayay oo ka maqlay xataa tusan si kale oo geeyay ay raisul wasaare meesha aad hadda fadhiyo miiskii la sheegi jiray aad fadhiye bal intaad garaacdo wax kale ha tarin dhulkan soo xoray adiga lagu mala kaanay dagaal gal lagu mala wiilasha meesha xoreeyay ha ka soo celin ubadko yaraanta lagu baro asluubtiyo asaaskiya tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meeta tutoring macallimiin hormuud aho aqoon heer sareysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro meta tutoring meta tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan meta tutoring waa iskuul online ah oo casri ah wuxuuna caruurta ka caawinaya casharada guriga ama homework haduu yahay Kenya system British system ama American system wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4 waxaa sidoo kale caruurta laga dhisaya quraanka kariimka iyo culuumta islaamiga caashay iyo abdow calaalka daaya oo caruurtina la gaaraha idinka ajabiye wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنا وناغسن كسو دوادا برنامجكني دبكاد القيبتن waxaynu ku eegi doonaa dagaal la xoogan oo ka socda xuduuda deegaanada canfarta iyo Soomaalida ayaynu eegi doonaa bal halkaasi waxyaabaha ka jira ama dagaalada ka soo cusboonaaday ayaynu eegi doonaa ma aha markii koobaad iyo labaad ee dagaalada ay ka dhacaan ama ay dhaxmaraan Soomaalida iyo canfarta hadaba bal arintaas ayaynu ku gurgali doonaa iyo xogii ugu dambeeyay waxaan ila jooga saaxiibkii guuleed Ibrahim Alif guuleed soo dhawow maxaan xukahayna dagaaladan ka soo cusboonaaday dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Canfarta aad baa maasantahay saaxiibkay Nuur Dawadaashina salaamina meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan intaas kadib warar degdeg ah waxa hadda inaga soo gaaray deegaanka Soomaalida ee xuduudda uu la wadaago gobolka Canfarta waxay sheegayaan in dagaalo culus oo aad u culus ay halkaasi ka dhacayaan ee dagaaladan waxay u dhaxeeyaan dadka shacabka ah ee gobolka Heer City oo ay taageerayaan ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee deegaanka Canfarta ciidanka federaalka ee dawladda Ethiopia iyo amhaara madmado maaha Canfar madmado iswadat dhamaantood oo horeyna dhul fara badan oo deegaanka Soomaalida u qabsaday haddana uusan ka dhamaanin damca ah inay dhul badan oo kale ay sii qabsadaan ujeedkooduna uu yahay un dhul qaadasho horaad meesha ka soo laalaabatay ee la og yahay inay sanado badan ka dhacaysay kuma qotonto biyo iyo baad la isku haysto kuma qotonto raashin iyo maxaan ku ilaahdaa miisaaniyad waxay ku qotontaa oo ay salka ku haysaa dhul qaadasho bas ah raisul wasaare ku xigeenka dalka Ethiopia ninkii maalinkii dhowaan la magacaabay waa halka uu ka soo jeedo maalin walbana degmo iyo deegaan u baa la qaataa hadda waxaa cusub
حالا مانتی مانتی دی چوکتای تلام فری دانا. هذا وها عصب. عیدن که عام فرتا. گرد رگر بگو حالی لگم. یوگوریست. لگم گوریست. نن اگر اینو که حق بدهی و گذاشی سوا کوب نه. هر تا و حناقا. روح گرچه از دستم مرتی کایر تک تک تران. سگ مرکب هاره. سوا حتا و حالا گپی نی. سی حناقا. مرکب. هذا وها تاجن. إن عنفرته أو جرب كذا يجلاش هذا واحد بدن كوب أي معلوم وربا يصدي عارس أو أي سميس أو وير خلاص ساك أو جهاره يالس كوب بريست وير قدر رأي هاي مركب وركي مدن كعنفرته أو مركب دمبنا الصواب لا يأفر ديجان إن عنفرته لجن نظيف فيه يا دعي مركب وراء سواق يا وير كسواق لكن مركب دمبة iyagii ba dib loogu celiyeyo meel ay horay u haysteen oo uu leeska ba agfafadhiyay ya ararkii ay dib u carareen la sii dhaafiyay ugu yaraan afar deegan ya saaka canfarta laga qabsaday afartaasi deegan waxay kala yihiin sanka odayaash deegan lagu magacaabo deegan isagana lagu magacaabo waraqa waxa deegan kale oo lagu magacaabo galiile iyo maqorbaashe sida magacyadan ka cad deegaamada hor saaka laga xurayo canfarta magacyada sida ka cadna waa deegaano deegaano ay dad Soomaaliyeed ay lahaayeen dibaata jirta xoreynta iyo dagaalku inuu dhaco meeshan waxay iska noqon in meel kale qabsado oo kalbo qol ka baxdo caadi bay iska hayd dagaalkana meesha caadi buu iska haasanadihii dambe dibaatada jirta ay waxay tahay horta waxa lagu dagaalamay waa dhulka Soomaalida bas tuulo aan fari leedahay xabadi maalin dhac kama dhin kii soo dhimaa lagu dagaalamay lix sano ku dhawaad oo abi ahmed joogo kor iyada sidan baan waan ahayn canfarti oo nin iska celiya joogay meesha ama hadduu iska celinin xitaa u nacamleeyo oo wuxuu da siiye ku aan iska celinin una nacamleeynin yaa maanta haysa meesha marka dhibaatooyinka jirta waxay tahay in Soomaalidu ay dhulkeedii qabsato iyadii caysaha meesha degan iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu ba inay meelaha laga qabsado ay qabsadaan mushkiladu kama taagna wiil baan maana walba ku dhintay boqolaal baa dhimatay hal iyo meeshii markii la qabto waxaa la dhigay kasoo bax yaa oranay kan deegaanka joogay aan iskana celinid dhulkana siinid hadii uu kula heshiyo uu yiraahdo warnimayo intan qaata هاري ويز ده إسمع ما أنت هستين إن كان هأقول ضرو أنت قاطع وهلك هكو أكاد وحدود إنه وهلك هدي اللي يراه وأحرقني مو هدي اللي يراه ده حق هذا المسان لا يا عن رفتي يا بحشي بعنا سوء عشان ينايو مش عنو قفصنا ندي بقى مال لابنا إننا هذاي بلاية ما تحتا إيه أنا وأحرقني ما كلو كسي في عن من نبا عرف يربي كتير عن تذكر هرسيتي يدك كديا كسوام عريض أرضنا meelahan hadda lagu dagaalamayo ee aan ku leeyahay waa la xurey ee aan ku faanayaa saaka in la xurey waa degmooyinkii kuwii hore markay qaateen kuwii dib looga ansixiyay kuwii dib dadka deegaanka loo sii yeelayay bal degmooyinka canfarta idinka qaadatay magaalooyinkii dhisnaa maamulka lahaa iskuulada caafimaadka wax walba lahaa ee dadkii deganaa laga soo xaaqay ee canfar la dejiyey dad waxaa ku nool gobolkaas hantidoodii maguurtada ahayd ee ay soo tabcayeen intay noolaayeen dad kala ku hor raaxaysanaya ka waran guri aad isatay oo intaas oo boqol oo kun oo Itoobiyaan ama intaas oo milyan kaaga baxday beerahaagi hantidaadi oo lagu yiri ka soo tag dad kala haysan oo nin kale ay caruurtiisa iyo reerihiisa u keensaday waa xalad aw reesul wasaaraha xigeenka wadanka reesul wasaaraha xigeenka maanta joogtay aw hor reesul wasaaraha xigeen muuna lahayn adoo reesul wasaaraha xigeen deegaanka uga soo jeedaa waa magaalooyin kii soo xanaan ka sheekeynay gobolka city dhan maa meeshan la isku haysto beda city oo dhan baa waxaa la jifa degtaa marka waa reerkii saw laakiin meeshan uu si jifaysay ugu meesha ku dhashay in la qaatay u badi halka isaga xudundiisa ku duugnay in la qaatay u badi laakiin waxaan leenahay reer wasaare kursigii uu ku sarreeyay isagoo yeyn horta reer wasaare waxay wuu isagoo yahay meelaha la wadooday kuwi ku faanayay buu ka maqlay xataa uusan si kale ogeyn fezrozar meesha aad hadda fadhiyo miiskii la sheegi jiray aad fadhiye bal intaad garaacdo wax kale ha tarin dhulkan soo xoray adiga lagu mala kaalay dagaal gal lagu mala wiilasha meesha xoreeyay ha ka soo celin ciidanka liibooniska
iyo shacabka iskaashaday ee maanta deegaamadoodan xoreystay ha ka soo celinin hadii laga soo celiyana inkastoo uu xilka kugu cusub yahay iscasir hadii laga soo celiyo maxay soo kordhinaysa hadii iscasir ولكن هناك اشخاص يمكنهم ان يكونوا من الممكن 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 ان يكونوا وحالي لوكا بلغتا ضوء مشان وعلى حالها مركب انت اوغو هنشب هل يتوبي لفتك يا مانتا ان مزول هل نو عصا هيا او هير كاس شوغي او اسعسلو او هيسات هورل دولتا لحالي كابورو تيلعب تي هور هيساتي هور او تاغلعي مركب هيكون غلى هيد وحميزالي مشان وكفر ليانا ماني هورك هيجينا هاي حزب كحجينيو بارلمان كحجينيو بالكي آه معها والرئيس الوزراء كحجين أنا أقول عدين والرئيس الوزراء كحجين واحد بدن قيسي ديجا إن كان مانت حوري هذا الرقم له خوري صاغ هذا مسك جرعة وحاتي هذا عيدا كاس ماشة خبصان ولي بوحان هبا هذه ما ده حلاقة كعويلة شاس ولي إلى هذا صعدة صدق لي دقمي حوري لاقة خبصة حتى أنا صاغ بن عيد هوري استعجي ساي أي سنشرين أو ذن markay tagaan meesha ugu dambeysa hal joji maya u taas de waatan leenahay aan la joojinine laakiin waxaan hubaa in iyagu ay meesha ugu dambeysatay karaan oo cid ka hor istaagaysa ay aysan jirin oo ay aan far iska meel iska saari karaan laakiin markay tagaan ki amri jiray dhig jiray ka soo bax uu joogaa wali uu joogaa ee niyu ka daa war aduuna rajul wasaar ku xigeenu ماش دعان كأي وعي حلو حرية ويلش هنسوعلين أب ماتي هاي صحيح في قولي دفعنا الفلايو هاي أنت أصلا كسوق وقولي إن خلاص كنت أمرك الكل بدون نص داسيو نبت قليو شعب يهو بقرني وبشارة ما أنت قريه بتاع مركا إبرتمن وحبوك قري وبلع لوجا هري قريه هاي دي سيسو شركة دا فرجانو أبارتمنت ليميتد hadaw baleg dhismaha ugu bilic daron hadii baad goob guri aad ku jirtaa mabaahi weyn aad u qabto waxaynu balana dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkada Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guri aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismaha ugu dambeeyay dunida shirkada waxa ay ka dhiseysaa guri kala duwan xaafadaha kala Isli, Jujae, Pangani, California iyo Parklands waxaana mashruucan ka hirgelinaysa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi guriyaha ay shirkadu dhiseyso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi guri walba waxa uu diyaarsan parkingkii gawaarida waxaad ka heli doontaa adeegyada aasaasiga sida wiishashka guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha ha ka reebin kamerada CCTV-da taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo 24 saac sidoo kale waxa intaas uu sii dheer matoorka korontada nadaafadii goobaha jirdhiska iyo halkii caruurtu ku dheeli lahayd kaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mid ah guryaha ay shirkadu dhiseyso wixii faafayn intaas dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo